halkani waa alxaqiiqa. warka xiisihiisiyo xajka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa alxaqiiqa alxaqiiqa. ninka siyaasiga ee muqdisho jooga dawladnimadeenna hadduu diidan yahay dagaalkeenu la galana waa mid diblomaasiyadeed laakiin maaha in laysku bu'o oo kolba cid cuqdad laynoo geliyo. marka u dambaysana dee waxay ku soo koomayaan dhowr magaalo ayay ku soo koomi doonaan. waxaan ognahay 24 saacadood dad masaakiina oo iyagii nolol u baahan oo dadka muqdisho degana oo maalinna la qarxinayo maalinna maad aragtay ay qiimihii noloshoodu qiriqiir ku jirto in loo bu'ayo dadka Soomaaliyeed baynu og islaanta muqdisho joogta miskiinta ayana ka yare bajaajka ku shaqaysanaya isagiiba dawladnimo doonaya sabab aniga laygu bu'ayo inaan u duceeyo mooyaane ilaahu nabadgelyada iyo wanaaga iyo xasiloonida aan haysano si mooyaane sabab bartan aan ugu booliyoobo garanba maayo isir Soomaaliyeed iyo wada dhalasho iyo wax isku ahaansho waxaan ka weyn bayna dhaxyaa war ummadda midnimadeeda iyo walaalnimadeeda aanu dhowr waxaan garab istaagnay dadkaas la garab istaagay halkaana lagu soo dhaweeyay waxaana loo aqoonsaday inay maamul ku meel gaara meeshaas oo dawladda federaalka ah hoos yimaada. hadda waxaa sidaas oo kale aan marti gelinaynay maalmihii la soo dhaafo dhan oo joogay magaalada muqdisho horeyna u joogeen oo xildhibaanada iyo senatoriska iyo wasiirada ka soo jeeday gobolka Awdal. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. halkani waa alxaqiiqa. faalada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrin muhiim ah oo taagan inaan dadka fahamsiiyo xisbigii wadani oo ilaa maanta hadlayay dad badan ka hadashiyay iyo dhalinyaradii saxafiyiinta ahaa ee isaga taageeri jirtay ee isaga u kreesnayd oo mar qura isu rogay ama iska dhigay difaacayaal qaran. arrinta intaan inaan istu taago oo aan dadka fahamsiiyo si aan loo qaldin ayuu barnaamijkeenu jaaran yahay. aan bilaabay taariikhda xisbiga wadani 7 sanadood ee aynu soo dhaafnay wixii ay ku hadleen iyo wixii ay sameeyeen iyo ficilkoodii waa mid aan laynagu qaldi karin oo aynu wada hayno. waxay la hadheena haba yaraatee ma jirto fikir waxay ku kala duwanaanayeen Soomaaliya ilaa maantana ay ku kala duwan yihiin ficiliyan ma jiro. labadii cishay u dambeysay waxay iska dhigayeen niman dalka daafacaya waxaana bilaabay daafac dhalinyarada saxafiyiinta ah hebel iyo hebel loo wada garanayo ee mar soo wada galiyay wax isku mid ah ee u shaqeeyay ay hayargareeyeen xisbiga wadani qaarna ay ka dhaxeeyaan labada dhinac oo Soomaaliya iyo wadani bay ka dhaxeeyaan labada ay ka bil qaataan. nimankaasi mar qura ay iska dhigeen niman dhiig u dhaqaaqay dalka difaacaya dhiig dhaqaaqayna ma jiro dalay difaacayana ma jiree talo ay soo tashadeen oo cusub oo xisbiga wadani iyo ayaga ka dhaxaysa ayay hadii alla ku runayay ku soo hawlgaleen. taladaas waxay ahayd markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu fashiliyay wax badan oo aan filayo inaan ku talagelin warkaa oo isu haystay inuu dadkiisu la hadlayo markaas uu ka qarxay waxa uu damqay doorasho oo waa lagu jiraa cidna way taagayin oo imika waxa ummadda ku nacday ee ay ku aragtay waa inay la dareenayaan ummadda oo ay la dareen yihiin la socdaan cadawga Soomaaliland nooc kasta yahay. arrintaasi mid ka hortimi ayay noqotay iyadoo markii horeba taagnayd oo dadku ay kaga soo horjeesteen oo kaga tageen ayaa haddana ninkaasi hadlay oo uu sheegay in ayaga markay isbedelkaasi yimaadeen ayagoo ay qabsadaan waddanka inay midnimada kala shaqeyn doonaan. waana hadalkaasi keligii ma odhanay siyaasiyiinta Soomaaliya iyo kuwa Soomaaliland ka soo horjeeday Djibouti ka mid tahay iyo mid waliba way ku wada socdaan. uunta dagaalka ku jirtay ayay ku wada socdaan inay dalka difaacaan waxay ku hadlayeen way noo duuban yihiin oo inama qaldi karaan.
دفاعا ما أنت أي قلين ومدي مع الصومالي سلوجي وأي كوي راهدين وردوا إنك هذا الكيم يونا نستفعنه أنا ذلك الدفاع الفيلم كامل تلو دي كفر صنع الشو هذيك اللي واحد هي اللي من كان رياعي وحق لو يقول لي إن يكوي بيلين شري أي لدرين كهاين الصومالية ومرجع إن المركب كبرت أي ولا مكان قبلية دفاع عودنا لابد إن نوصل الرياح حسب الجدومية هي حرسية يعرف والله بقرا على الربع سوقره إن ما أسمح وريتني أن أعرف عن ستة ولكن أنا كلو تغلى ولكن أيدين مي كهضلي إيدي ولا بدلي يوم مدة كمان حيسو وما ننتي قرن كوست سور كتالة ولكن دكتور كسور شيء ونيك إن كذا أي تشوفونه حسب جيسي أي أولها كتيران سفاردها محمد عبد الله محيدي لوانكو بيريو أي سفارها سفاردها نيروبي مريين أي واحد لمريين راهي متعود وأنا منكع قرب شو جود يحس بيها ندود تضبط سنة بسومال لين دعوينين المال والبوراقي دعوة دقيقين أي تعالوا وأنا منكع مركي وجودن بيسي محيدي إن لوان ونحيد وكان لي نكال حقيقة الرماد محيدي وفافنت قلال إلى ولها اعتراف ومباهنا والصومال اعتراف ما يستاهل نقول كبر بعنا مقارنة إلى اعتراف ديار منه وإحنا ما كاس إلى هرين وشفت إن ما أنت توبت كياني أو أنت استحقاقين توبت كيانو إنه صار نقضي أو تعادنا والله نهين كتابكم مرينا نهين وحق يرسي هذا كا وحويان هذا الكارثة وسرقة صباح ما أنت واحد لي نيكال راف محوها برخة بطفون ووحكو هذا الشرين وقوينو ما أنت ودن بيسيت شبوت دفاعي iyadoo inoo soo raacday oo dagaalka ku jirta Djibouti maanta intuu calan yar soo qaatay ayuu isagoo oo hadalka ku hadlaya ay muuqatay inaanu qalbigiisa ka imaneyn oo ninkii aftahanka ahaayee ma garanaysaa hadalkiisu dee isku aadana marka uu wax qaldayo ama uu wax dhaliilayo ama uu wax caayayo ama uu dalka beenta ka sheegayo waxa ka muuqday in la soo amray oo wixii lagu soo amray qalbigiisa aanay ka imaneyn niyadiisa ومقرنسها لبر بريقانيو waxa isaguna hadlay khadar inta la dhaxoogaya oo ninkii umada kala qayminayay ee gabiilay ku sheegay garbahaariya ee laha dhaqaalaha laga jiro gabiilay maxayday meesha lagu raahdo berberaba oo ah ninkii waxaan ku ori laha farmaajo hayimaad ee heritage oo ah meel ay noo sameeysto leen ugu dagaalamayo kalihi wiigii dhaweeyay Twitter ku soo qoriyay lagu jihaad reer Soomaaliland waliba xirsan jihaadka ka qayb galo وياهي نكا عطيستي dadkan reer Soomaaliland qabiiliyan u nacab dagaalkan ugu lishka intuu kaga qayb galay Djibouti laha doorka dambe arinta ka dhanka Soomaaliland ee loo sameeyay Soomaaliland ha lagu qabto shirka Djibouti lagu qabanayo Soomaaliland ninkii lahaa waana kan wada xasuusinaya waxaan soo jeediyay shirka markii aan maxaan ku dhahdaa ka qayb galay aniga iyo dad kale oo aqoon-yahan oo reer Soomaaliland waxaan soo jeedinay shirka xiga in Hargeysa lagu qabto maxaan ku raacay anigu dawladii ma yahay dadkii ma casuumi karo oo ma keeni karo laakiin fikradayda maalintaana waan qabay maantana waan qabaa inay sax tahay garta Soomaaliland si fiican u akhrin kara ayaa jira oo aan habranaynin oo aan maxaan ku dhahdaa de xishoodna laho aan maxaan ku dhahdaa lahayn maxaan ku dhahdaa dhaqankii jabhadnimada maxaan ku dhahdaa cidna aan colaad iyo maxaan ku dhahdaa u qabin hibato laakiin tiisa doodooda xalaala sheegan karo oo badka soo dhigi kara marka qofku doona ha noqdee dad Soomaaliyeed weeyaan yuhuud maaha haday yimaadaan wax ku jaban anu maar hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanay oo arinteena aan kala hadlayno anigu ceeb ku jirta ma arko marka inaad ka taliso bal awowga qabriga ugu tago waxa tiraahdaa dadkaasi maxay ahaan jireen inaad tira saaka aanku masaxaya oo isirkaagi iyo sinjiyadaadi iyo nasabiyadaadi iyo qarankaagi baan masaxaya adoo ilaahay ku masaxo qabriyada fadhanaya qaranku 999 burburay oo 10 waa arkiisaan khadar waa dhageysateen yarkan kale ee imika isaguna idaacadaha wadan iska leeyahay kolba sida u shaqeynayaan lagu soo amro marka dadka la caayayo marka calanka buluuga la qaadanayo marka calanka wadan la qaadanayo marka Soomaaliland la qaadanayo intaba waa tala lagu amraa isaga iyo kuwa kale social media ku jiraba ونمن كتر قاطع بحسب مدحديسة كل بس ده ما قرناش حالد اللي قلت له
dee ma garanaysaa dee ku shaqeeya iminkana waxaa muuqata inay dee ku ballameen in calanka somaliland la qaato la iska dhigo nima somaliland difaacaya mana difaacayaane ilaa iminkay dagaalka ku jiraan oo ilaahay boogi waxaa caddayn u ah bajaaj maxamed cabdilaahi oo raggii somaliland dadka ku riday ahaa wasiir khaarijigii hore ahaa inagu soo saaray soomaaliyana ka qaaday kuwan maxay kumeelgaarka ka qaaday lacagtu dee urursanayay xaqulqalinka qaaday dalka iibinayay iminkana intii dambena xamar joogay oo xilba ka sugayay maalmihii u dambeysay inoo iman doono xasan sheekh iskuna dayay inuu kulmiye iska sharaxo oo halkaa soomaaliya ku fadhiistay uu iska sharaxo markii waxba ka waayena xaggan u soo cararay ayaa tegey iminka tegey maxay nairobi wuxuu la shiray safiirka sweden wuxuu kala shirayna arrimaha waxa ahayd in MAU-ga ay ma garanaysaa kasoo horjeedaan ay u baahnay meesha ayagu ay qabsanayaan ilaa sacaanood iyo qolada huwantaa maxay ay heshiiska yihiin oo nabad ka keenayaan midnimadii Soomaaliya ka shaqeynayaan intaas oo kala hadlay wax kale kala muuqda markii dambe Turkiga uu tagay ciro Finland waxa ka soo qaaday diyaarad chat ah oo loogu oo Turkigu bixiyay oo special kaligiis daa ka soo qaaday isaga laba nin oo ajnabi ah oo mukhaabaraadka ah ayay keentay meesha lagu raa London airport yaro Stansted airport ayay ka soo degeen markii dambana diyaaradda Ethiopian Airlines ay soo raaceen Hargeysa imika jooga erana waa ninka Turkigu wato cadowgii Soomaaliland la socda maanta inuu isaga ka dhigaya inuu dalka difaacayo calanka dheer weyn noosta soo weligii aan qaadan lagu taglaa oo ay dhigmay ka soo horjeeday oo dalka ka soo horjeeday oogin ayuu calan weyn ciyaalkii u dhiibay oo qoraal yar soo qoys ka dhigan dalka difaacaya imika aanu dalka ku jira in magaranaysaa in fashilintiisa iyo dagaalkiisa oo la socda Turki oo aan ognahay halka Soomaaliland ka taagan yahay iyo xasan sheekh ciro ninkii isku soo sawiray intuu safaaraddu qusuliyadda Turkiga tago isku soo sawiray buu halka ka tusay maxay kuwii kale Soomaaliya iyo kuwii kale cadowga inagu ahaayeen daa isku jala ahaayeen marka ragga noocaas yaana idin qaldin baan leeyahay hadday dagaalka ku jiraan inay ma garanaysaa maanta sidaas sameeyaan oo ay calamada inoo qaataan ayagii taageerayaashood iyo kuwa social media ku dhex jiraaba waa tala ay soo gaadheen oo ay ku dhuumanayaan dadka wax garatada ah ay ku qaldi karayaan dadka daacadda ah inta wax badan ogeyn xaaladaha la socon marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliland waxa la gudboon iyadoo runtii haysa oo xaqii ku taagan oo dalkii u daacada ayaa haddana nimanka maafiyada ah ee dalka la dagaalamaya ay waxay ku hadleen oo dhan ugnay ficilkoodii cid la shaqeynayaan ay ma garanaysaa ka maxay dheereynayaan oo ka dadaal badan yihiin oo ay saxaafadii ka haystaan oo ay lacag kaga haystaan teenuna ay awoodi kari weeyeen inay runtaa haysi xaqaa haysi difaacdo oo ay saxaafadeedu shaqeyso dowlad laga qeeliyo mooyaane niman banaan joogo oo laga qeelinayo dadka ka qeelinayaan way noo kow waxaan leeyahay fadhiga laga kaco dalka hala difaaco qolada maxay diaspora Soomaaliland waxaan leeyahay war ka kaca G21 baa la dagaalamaysay oo ilaa kilka shanaad ilaa NFD degta iyo ilaa Minnesota ay dagaalkii lagu jiro dhaqaalaha iyo gacanta iyo adinka iyo mid walba lagu jiro culimadooda baa la dagaalamaysay shaqo maliye ka bidii haayeen maanta waxa ku soo kordhay nimanka xamar jooga ee ma garanaysaa dee xasan sheekh hogaaminayo waa laynoo dhin waxa markaa waxay qurbajoogooda way dagaalamayaan kuweynina way daawanayaan waxa loo haystaa in Muuse Bixi weerar lagu yahay Muuse Bixi weerar lagu maahay dalkiina lagu yahay haddii qabiil ay noqotana cidda la doonayay qabiilka weerarka lagu yahay Soomaalidu weerar ku tahay cid waxba u geysan waa la garanaya waxaa leeyahay ka kaca fadhiga oo ku mudaharada safaaradaha xunay ku leeyihiin Ingiriiska iyo Mareykanka cid kama badneen cid kaga badan ma jirto wara ku daawanay dalkiina difaaca oo fadhiga ka kacaban kuwana dowladda waxaan leeyahay dadkaaga hogaami oo wax tus oo hadii alla ku rooyo ha ku daawan cadowga gudaha joogay ee dadkoodii isaga dhigay qalday ee beenta sheegay ayaga oo dhiig faraha kula jira oo waxaan ku dalkii isiisanayo wax yar lagu shaqeysanayo la qarsanay cadowgii Soomaaliland oo dhami ay la kursiga la jecel yihiin leeyahay ayaga taageersanay ay noo sheegayaan waxaan leeyahay beentooda lagu sii deyn ummadda
idinkoo runtii haya ha uga bixina garoonka maalinka dowladda waxaan kaga baxaya waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatee waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhawaatee dhalateedni lagu sabay kuwa kada wuxuu dhahaya nakafaara buusee مشرقا والدبر ودني وخلني ودني وغضوا مشرقا والدبر ودني